dabaaldega Somali Week oo sanad kasta ka dhaca xarunta August Hoare House ee bariga magaalada London ayaa bilaabmi doona maalinta Jimce ee 23ka bisha October 2019ka socon doona muddo 7 oo ku siman 23ka bisha October hal qabsiga dabaaldegan 7ka iyo Soomaalidu waxa uu abaarayaa fikirka ku saabsan faafreebka qeexida guud ee faafreebku waxa ay ku biyaashubaysaa macna ahaan joojinta caburinta amaba hor istaaga fikradaha xurta ah ee koox amaba markaasi qof uu aaminsan yahay tiyada bini'aadamka ee waxaas oo horumaran samaysay hadii caburinta la caburiyo hadii xuduud loo yeelo waxaas oo horumari baxsan barnaamijka todobaadka ee Soomaalidu waxa uu qayb ka yahay xuska taariikhda dadka madow oo sanadkiiba marka dhaca wadankani Ingiriiska iyadoo waliba sanadkani ay soo raaci doonaan oo la soo bandhigi doono markaasi riwaayada casri ah This lady at the back goes sanadkan waxa aynu filaynaa inaynu barnaamijkaasi kula kulanno abwaanada ay ka midka yihiin Axmed Salemaan Bide, Barleh, Ali Xasan Cali Banfas, Tiraagi Weyne ee Boon Xusi iyo Maxamed Jaamac Kayd. Heesaaga martida ah waxaa ka mid ah Aamine Cabdillaahi Xirsi iyo Kinsi Xaaji Aadan oo dhammaantood ka imanaya wadankii. Iyada oo ay hareer socdaan abwaanada iyo fanaaniinta reer UK. Yowliba Armand Farkahabeen aan damaanayo dadadoo